كني هلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل يوم waxaan rabaa Soomaaliland ku wada hadalno. Soomaali aan tahay anigana Soomaali ahay. الحمد لله. waxay soo jiitay magaca meesha ku qortay dadka gaalada ah. Aniga horta gabar waxaan ahay Soomaaliyad ah. Walaashaaba nahay. Haddana waxaan ahay gabar. Ha, gabar waxaan ahay Kristaan ah. Ereyga gaal aniga horta gaal ma yihi. Ma fahantay? Gaalada markaba waxaad ku wadaa ku ilaah laawayaasha ah mase waxaan islaamka ahay. kuwa diinta ka baxay. Okay, waa ku jira Soomaaligu marka. Yes, waa ku jirtaa. diinta baad ka baxday? Maya horta thank you very much. Horta waxa wanaagsan anigu diinta islaam ka baxay. islaamiyaanu Kristaan baan ahay. Okay, Kristiyaanka dad baa le weeyihiin ahl kitaab, dadna waxay leeyihiin magacaas لأنه أهل الكتاب waa loo dhameeyay. بس adiga diinta maxaad uga baxday? Hooyada abaha diinta muslim aha ayaga? Macaanta horta magacaa macaanta. aniga waxaan lahaa warda. warda ana sahra leedahay. hooyada abahay topiga ma taagana Facebook nama soo galaan. hadda waxay soo jiitay dadka aan isku wareegay meesha dadka Soomaalida ah oo gaalada ah waa doqomo ay soo jiitay. Ma fahantay? xoogaa baan ku dhageystay. ha xoogaa baan ku dhageystay ma maqshan warda. waan ku maqlay ha. xoogaa baan ku dhageystay inaan topiga la qabsadaan rabay. haddana afkaaga hadda waxaad ugu tiri maadaama islaam ahayn gaalada waad ku jirtaa. Aan horta waxaan ku leeyahay walaal gabar Soomaaliyan ahay. gaalo mihi magaca gaalo uguma yeero waxaan ugu yeeraa Soomaali Masiixi. way jiraan dad badan oo Ilaahay ma jira dhahayo oo aad gaalo dhigi kartid laakiin anigu magacayga fiiri rasuulkuna wuxuu ku yiri wardaay qofku magacu ku sheegto ugu yeer waa akhlaaq islaamka ku jirta. anigu gaalmihi gabar muslimada ku aqaana anigana waa inaad aqoonsatid gabar Soomaali Masiixi inaan ahay. wixii su'aalaha way weydiin kartaa. سؤال جواب ما جرو لأنه ضد ما جرو حقا. دقن دقن ugu yeerta marka baay. دقن waxaan leeyahay يعني دقن waxaan u jeedaa anigu malaha idku ayba u jeedana kan waxaan u jeedaa heerda يعني waxaan arkaa miskiin. miskiin anaga dhanba adiga hada miskiina ana. مسكين لأنه مسكين حتى وكليته مسكين كمسلم كان لأنه مسكين كاس أطلب اللي قصت على كل شيء فكرة واحد هاي. مش كده يسوون. السلام عليكم. مدام أنا واحد أمين سنة هاي إن قالوا دي أنا الدين كوكورين like شرملكا أما بريطانيا بريتشكا دينكم يكورين إسلام ما قرنا يعني معناه ده حتى هاي دين معناه ده قرنا حتى هاي لأنه ما لقوا برا سكول ده يا لقوا ما إجنوراتنا بكويهن يعني كيف بكترنا إيار قالوا يعني أقوان ما لها أنا هذا يوروب بنك هذا يا شو ما كان لون يا هاي شو ما كان قرنا يا هوليس قرنا يا بريد بسان Soomaali وكمان ما يروح كفهنسينا يا ونكون صوت على إيار وحن كفهنسينا يا إن ضدك Soomaaliyeed markay dhahaan diinta waanu ka baxaynaa maaha because diinta islaamka ma aaminsana waxa weeyaan because dhibaato ay soo arkeen iyo aqoon la'aan iyo fahan aanay fahansaneen diinta dibadda markay yimaadaan Europa Yurub markay yimaadaan ama markay Mareykanka tagaan aad bay u jeclaadaan sida gaaladu la dhaqanto bani aadanka مثلا for example okay فأنا waxaan aaminsan yahay Soomaalidu markay diinta ka baxayso kama baxayso because Ilaahay bay necab yihiin ama diinta necab tahay ama Soomaalida necab tahay waxay ka baxaysaa because wax nafsiya oo daqad nafsiya ay haystaan because nafsiga nafta xanuunaysa yaa si oranay hadda aanu marmo dadkan dhex galo leena diintu waxay leedahay usluub inaad ku socotid diintu waxay ku leedahay inaad ku socotid nidaam فقفك مركز النظام كأنو برد سووا يا صفة عنده فهنسين أو سيرة جعل له فهنسين أو نحرف له فهنسين of course مركو قفك وين حرنا يا it's too much it's complicated فكريستيان سكراعيا كريستيان محيته ما أنتنا لا وتكنيسة ولا وتصوم نساء ولا واحد تكون رقم نساء مكانتين ما لها لقيا بكوتشوجا أرثوذكس كوتشوجا راشين كوتشوجا حبيبتي waxna waa waxa adigu qofka aad u halaysid waxna waa qofkii oo goor taagan oo aad weydiinaysid maxaa yani hadda adiga hadlaya hadana aad isku jawaabay yani aniga baa xukumaysaa anu Soomaaliyeed baan ahay ma ku xukumaya adiga soo weydiin adiga su'aal wada abaha waxay just second see ani Soomaaliyeed baan ahay Soomaaliyeed wadankan ku dhalatay Ingiriiskan jooga kuma aan dhalan kumana aan soo korin
qof maantayto aniga hadda kula hadlay sahra lidhaha lana baan deganahay Soomaaliya quraankan ku soo dhigtay waana ku soo dhameeyay haddana waxa soo bartay from Faatihatu Baqara macna al-Qur'aan baan bartay okay 40ka Riyaad Saalixiinka Fathul Majiidka Buluuq Maraamka kulli ayaan soo bartay waxaan ahaa shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee dadku ay ugu yeeri jireen akhwaan al-muslimiin ee indhashareer iyo jilbaab diraacayna bilaabay baan ahaa yani qof inta timid ama dhaqanka cadaanku la booday ama nin Jamaican guursatay ama lacag uga baxday diinta ma ihi يعني هنا حكومتان ديديا يعني دينتي واد كبخداي مايا وان كبخاي وانا كتغي دينتا oo meelan ku galay ba hadii ha marka adigoo waa mahadsantahay adigoo markii adoo ni charge garaynin oo dhihinin ma aragtay dad saasa jira ani weydii marka saarta roo baxay adiga ma ka hadlan adiga horta Soomaalidu waxaan ku nacbi marna wax ka soo qaadan personal general okay general Soomaalida general baan hadlaya imka sabab ku diinay adiga ku saabsan waayo ba diinta uga baxday su'aal diinta islaam macnaha diin waa isla fahmay diinta macnaheedu islaam ana ma arko kristiyaanka imika 2019 diin maaha fa ahlu kitaab walo dhameeyay waxa dhameysay Room غلبت الروم ma garatay Room baad timaaday oo u dhameysay diintii buugagtii oo dhan bay xumeysay yahuudi oo dhan bay xumeysay buugagtoodii Tawraat Injiil wax jira ma jiro doesn't exist ya fa adiga laakiin soo ku diinaya waayo ba diinta uga baxday maadaama aad quraanka dhameysay okay diinta waxaan uga baxay ana ku sheegaya fikradda aad leedahay kitaabka maaragtay injiilka waa la nasaqay ama ma jiro Room baa badishay waa adiga fikirka taas horta ka leeyahay diinta waxaan uga baxay sideedaba horta aniga diin baa lagu dhashaa oo shakhsi ayaa diin intuu caloosha hooyis kala soo baxaa soo diin haysta ma aaminsani fikirkayga saarahan waxaan aaminsanahay qofku inuu dhasho isagoo qaawan oo waxbana aan maskaxdiisa ku jirinin bay hadda ama reerka markaas uu ku hoos dhasho haddii ay Chinese yihiin iyo haddii ay Sacuudi Carabi yihiin haddii Soomaali yihiin oo waxay cunaan ku qasban yahay inuu cuno waxay aaminsan yihiin inuu aamino uu ku qasban yahay ilaa uu ka gaaro xilli maskaxdiisa u qaybsanto oo doorasho uu gaaro diin baa lagu dhashaa saarahan fikirteeda ma aaminsani aniga ahaan marka maadaama aan yani diinta wad soo baratay jilbaab wad xidhneed dibatan waxaad tiraahday oo waxaan aslan waa too much ya bani aadanku inuu go'aan qaato okay all right dibatan waxaan Christianity are you saying for me or you asking me maana ii wadiina samta bay dhahaya adan taasoo fikirta adigu conclusion kada aniga waxaan kugu yiri diin in lagu dhasho ma aaminsani waan dhashay qoyskan ku dhashay ayaa mar walba waxay cunaana inaan la cunaa ku qasbanahay si u labistaan ku qasbanahay yani waxay aaminsan yihiin inaan aaminaa ku qasbanahay waana shakhsi walba ma fikir yani saas ah markaas waxa imanaysa xilli marka wax kasto la soo baray wax walba lagu akhriyo imsa jarbad ahayd marka diin ka baxday can I finish my pointiga maanta waan ku fahmay waxa marka imanaysa xilli qofka maskaxdiisa ay u qaybsanto waxani ma saxba waxani ma khalad xilligaas waa da'day xilligaas ka hadlis waa da'day xilligaad aqli yeeratid oo soo gaartid ama 18 ama 17 hadba dadka garaadku wuxuu u kala ama 20 ba soo gaartid way waa xilligaad adigu ku istaagtid aan cinda hoos joognin ay doorasho yeelan karto ina buwa kala fiirsid oo akhrisid thank you ay maxaa kale soo arsa okay عشان dadka aan fahansiino dadkan daawanaya iyadoo yar quraanka ku soo kortay oo lagu fahansiinay quraanka fa waxaad mudeen tahay qasab laana waxaad ka timaaday bi'ad oo qasaba xageed ku dhalatay aniga Muqdisho okay oo waxaan idhahay waayeen hadalkan idhahay waayeen ku dadkii la joogay daawanay way garanayaan aniga waxaan Soomaalida waa lagu soo qasbay diinta waa lagu fahansiiyay qasab wax kasta qasab jilbaab qasab tuko qasab quraanka akhri qasab of course marka deegtid Yurubka waxaan ku hadlayay hadal kale keenan man keen hadal kale فأنا واحد هذا exactly واحد تراهذا إمك أذوق واحد تراهذا إمك سهراي أيام أنا ويدها فأنا واحد هذا سبب تصميم دين توصارا وبلا شعائر لأنه كلمة قصب واحد شكت شانقور قصب أكبر ماشى تكون دلتي ما واحد القصب باتري قصب حجابك قصب كذا واحد القصب باتري ما تكشي واحد مكان واحد كوي شخص والبو ماشى كل الشو ayaa waxay maasti tahay ma taqaana in uu waxay cunaana uu cuno waxay xirtaana uu xirto sidee u hadlaan uu hadlo sidee u dhaqmaan uu dhaqmo ilaa qofku intuu weynaado asagu go'aan gaaro waxa fiican iyo waxa kala garto صح waan ku leeyahay لانه قصب diintu maaha faadigu qasab bad ku soo kortay dibatan waxa tiraahday waa qalad qasab dhageysi macaanto qasab baan ku soo koray kuma dhihin waxa kugu yiri shaqo adiga ilaahay
adiga idhahay maya hadda daa murmaynana dee kulle aad hadda soo saaray ma marmayo adiga idhahay maya dadka weydiiyo kuwaas kaliya ku dhageysanaya markaad ku dhalatid China oo hooyada iyo aabaha gurigiina laga cuno sida dog ama for example ama Buddha la caabudo waxaad ku soo barbaaraysaa waxa markaas meesha yaala ee diin laguma dhashay ujeedkaygu ahay oo kadka su'aal weydiinaya ma tiri qasab samee oo dhan qasab laana wuxuu mudsan anigu inaan hadalkiis ka bedelay anig maya haday adiga waxaad tiri markaan hadlayo waxaan u hadlayaa majority-ka aniga ma hadlaysid waxaad ka hadlaysaa sida xaalku yahay anigu ma kala kula hadlaya أنا سيدو كلا هذا كله هاللي وحقوق إيري شخص دين كده شمتشرو أو مر كده شو قريجة وكده شيء أيو آمنة وحلقة عنا وحسن الله الله يوحل بحاس يس نمبر 1 نمبر 2 واحد ترى هذي محد آمنتي أولا دين توحد قصة كرتي لأنه جلباب قاطع جلباب مسجلبات هي ما كانت جلباب حرة سؤال وحنها لقيسو وحنها شخص وجوري guriga anigu aan ku dhashay jilbaab ayaga u keena laftigooda oo familkayga uga yaabaan ugu dhahaan maxaad u raacday qolyahan aqoon adigu qasabtay ma jirin aniga ana doorashadeeda u xirtay imsa jilbaad heenta aniga dhowr toban baan jiray marka jilbaab xidhatay dhowr toban yani 20 ma gaarin ha 20 ma gaarin soo marka oo diinta kood ka baxday bacdeen maya 20 maan gaarin markaan jilbaab xirtay oo reerkaygu dad Soomaalida garanaysa dadna waxay ahaayeen dad iska muslim caadi oo shintooda waqti tukada oo disay iska labista xilliga aqwaani muslimiinku Soomaaliya yimidna waxa yimid jilaabiib in la xirto in la sharar leh okay imsa jilbaad imika adigu ximaka raanka tiraada xilliga aqwaan muslimiin jilbaad tahay maya yani daadayda waxa weeye my privacy maya hadalkaas waa muhiim jiddan aqwaan muslimiin waxay timaadaan ana shay dadka u sheegay waxa dadka ma garanayaan إخوان المسلمين وحي مادن هذا مركي قالضي وطن إسلامي يردن عربتي يردن أردن هسي بعدين ضدك إخوان المسلمين قومي تماضي وحي تماضي فقط عشان لا إله إلا الله محمد رسول الله عشان هدين تهلا بديو لأنه قالضي وحي سمي colonizing استعمار كي هذا مركي بريطانيين تيو فرنسيين تيو إيطاليا طلياني تيو ضدكاس برتغيسكي مركي ضدكاسي حجاب كأنه اسكولة عادي ودي قنا الصومالية oo maaragtay isheeg madaxu noo qaaway ayaa xil waxa jirta xilliga dagaaladii ayaa waxa soo gaaray inta dagaalada ay soo gaarin oo furta ayaa waxa soo gaaray dad la baxay magac leeyahay aqwaan muslimiin oo saddex u kala baxay markii dambe al-ittihad at-takfir iyo al-islah u kala baxay baa jiray taariikhdaas ma aha waxaan ka hadlaynaa hadda waxaan ka hadlaynaa yani islaamku ma sax ba ma sax ma aha أنا ما كأج أنا هدف كي وحاجة معها صح يا صح معها طبعا نمبر 1 فهم نمبر 2 لأنه وحدوني فهمسيو لأنه هذا كفهم هدف كي وحويا حدودك الصومالي وش هذا إنه السبب تدين توقف بحضي وبيكوز نفسي وضحانو صريسان أنا ما حنوصل وحباري قلدن أديك ما ضدك الصومالي دين تكبحضي ويحانو سنة يعني لأنه ماها والله ما عاي والله ما عاي والله أنا وقف حنسمع كلها هذا لك يا هذا ما حنسن سيد أنا ما كل يوقف حنسمع هنا لقى أركن حنسنا يوم أنا حنوك وحنوجه ده هذا وحيس عقدت بكاس دينته لأنه مركي أركان وحابب ضمبي أركان كان اسمه رسيم بني آدم نمبر 1 نمبر 2 تعال ما تصل فأنا حاسس حاجة في كهذا حنوك أنكور حتى هذا أنكور يعني بحاتري ما عيتميسد هذا لو حاتري واحد حنوسنا سبب دلنا يعني أوكي دي مالي وحنوك هذيك ما كانوا حنوسنا يا أنا إله صحيح قدين تكبحة قدين تكبحة أنا كمذا قدين تكبحة يبقى كذا قلبي جودا قلبي جينا وحكو شرتا هذا يرى بلا جعل فما جعل كده ما ضه هذا عقلي جعل ولي ما دو أركين ده ما يوحق اليوم كل شيء هذا ماشي كنا شباب جلسده بيئة كنا شهر maya aniga aabiyo hooyo aniga daadii labaad u ahay ay soo korsaday guri dhanbaar waxaan u ahaa madax oo gurigeyga jacaylaan kuma soo arkay anaa waxaan dhaho waa la qabanayaa baa la qaban jiray laakiin islaamku hooyada aabaha nooga sheekay okay hooyada aabaha nooga sheekay hooyo aabaha amal bay ahaayeen oo nin naag isguursaday oo muslimiina oo waxay ahaayeen dad tukada hooyada aabaha kaaga sheekeynaya waxa ujeedkiisa maya sidii ku arkeen sidii ku soo koriyeen si wanaagsan وتشعش هيدا أبانا. أنا بقولي وحنا كأها كوي وحنا هم أنت بريس بالكريه هذا لو بريس بالكريه يعني وحنا كأها قفك بقولي معمولا. قف حلو قولي دقة ما أوكي. أوكي دينتنا أوكي دينتنا عشان نكون فهمنا ولا عشان نكون فهمنا. خبري قفتي ما سهل. مدام أتكهل لسد أتكهل لسد محلنا إخوان المسلمين وحتى خبر بقيتها. فها. موجي يوم كفر أنا هذه وجهي ما عرفتي ما يقف يغير متي خبر
habar hadda ay ku noqdaan dhib ma lahan habar lana wax ka halsa xilli bas halsan ugu soo waxaad ku meeraysanaysaa da iyo waxyaabo kale anigana waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaabii diinta islaamka waxaan ka carray inay iyada ahayd oo gurigeena ka soo cararin islaamka ka cararay waan ku tuso haddana ku cadayn karaa waxaan anu super maya hadda ku cadaynaya maya ما هي عدن اوكي سجنير اوكي انير سؤاشتا او دونكو anigu waxaan da'da ugu wareegayo hada laana qofku maxaa la yiraahdaa markuu da'diisa sheego oo diinta way ku xiran tahay nafta ku xiran tahay ma garateen fa qofku ku haweediisa raaco waa xilliga 17 20 especially xilligaas oo kale hada ay bani aadamku diintiisa in yar noqdo confuse هو normal of course markii uu tiraahdo hada ما هذا قياسي مثلا ودينيسا adiga soo adiga lahay akhwaan muslimiin bay tamaaday jilbaaban xidhnaa waxban xidhnaa bointiga ku daboolaysa aniga waan rabaa ka hadlo waxaan kugu yiri aniga guri farxad la ku soo koray laakiin markaan guriga waan ka boodnay okay markaan weynaaday diinta islaamka ayaan ka tagay anigu sababtan uga tagayna waan ku sharxi karaa dad waqtiisa laakiin sababta uga tagtayna sabab aqli galisa maaha laana waxa tiraahdo adigu markaan 17 sano ma adiga ogaa wali ma adiga ogaa adiga dhahay 17 sano diinta aniga keefkayga qatay ma yaad wali ma aniga sababtan uga tagay baba ku sheegin be su'aal baan ku diinaya anta aan ka tago hadii ma aragtay dad kale inaan la sheekaysan rabtay marka ma adiga doon ku sheekaysto laakiin su'aashayga ma qabo aan try inaad fahantid halkayga hello I'm waiting number 1 diinta islaamka ma kad baranaysay intusir badaheed quraanka ma kad xafidaysay intusir badaheed okay from ana ku sheekaya سؤال جواب diinta ma kad baratay intusir badaheed markii dugsiga la geeyo 5 ma ku jira dugsiga la geeyo والله 5 sanadood ku soo bartaa ma fahamtay ya okay 5 sanadood diinta ma kad baranaysay adiga waxaas waxa uu ma diinta islaamka waxaan kugu yiraahdaa khaladan ka dhaxarkay baan uga tagay miga dhigaysan kartaa ده هو مهم ضدك عشان هفهمان أعطيك السبب هذا سببتي ما أنتو يا حبر يا ريال يا وربا ما يا شو هذا الشيء بعده كله أنا جوا هذا المقام وانكوش باك جراوند كي وحير وحن كاسي كليب إن أقف دين توقف بحذا يعني الدين أقول لا أنا هاي وحمي مدو تهاي مركا ما حد وقف بحذا أنا ويديس مركا لكن واحد كنا قن الصحافة هو ريسكي وحاس حاجة سكني aniga muhiim u tahay aniga dadku fahansana aniga doonta fahansiyo aniga qof weyna ayaan ka baxay diinta akhlaaqayga uga baxay sababtan uga baxay aniga su'aal baan ku leeyahay ada su'aashayga jawaab sida number 1 waxaad 5 sanad ahayd 5 sanad ahayd markaad quraanka baranaysay sax ilma hadda Soomaaliya oo dhan baa lagu geeyaa 5 years okay lagu geeyaa 5 years tabataa markaad noqotayna imisa jeer baad noqotay aad xijaabka xidhatay kaliga adiga ilaahay kaliya wax xijaabka xidhatay and by the way dadka u fiirsada xiriirkii caawurta iyo ahliga muu jirin marka anigu leeyahay inta badan Soomaalidu laano diintu waxay tiraahday hooyada iyo aabaha inay caruurta quraanka baraan waayeen ay ku dadaalaan mahana meel lagu tuuro dugsiga ma garatay oo macalinku soo dilo oo soo kufsado oo wax ku sameeyo macalinku majority diintu waa sidaas ana dhaqan Soomaali hay keenin laano dhaqan Soomaali fahansan majority diinta ayaa waxay tahay macalinku kufsado ma tiri waxaad tiri caruurtu u dilaa uu wax ku sameeyeen way maqlaan dadku way jeer dadka sheegay على فكرة aniga ma sheego waxbana ma garateen fa adiga hadaan adigu ku taaban waa fiican laki ba tahay laakiin caruur baa la soo xumeeyay because of dugsiga way dhacday taasina hadaba anigu qoliyo la soo xumeeyay kuma jiro laakiin xumaanta diinta islaamka ayaan ka dhaxartay waan ku sharaxay hadda diyaar u tahay xagga dhig caruurta la soo kufsaday ma fahant okay ma wajirta ma kuleeyahay anigu ma ya hajirto aniga dumar hadaan ahay ilaahay dumar buu iga dhigay soo maaha soo maaha maxaa tahay walaalo habar yaro okay habar yaro oo habareeta ku wadba aniga dumar soo mihi akhriskaada hadii soo maaha okay qayb ku jirnaa ma qayb ku jirnaa xabibti ma aan ku maqlay wallahi sheek aniga diinta islaamka ka cararay ma fahamtay diinta islaamka waxyaabaha uga cararay ilaa hadda way ku jirtaa adee hadaan ku weydiiyay marka diinta islaamka goorma gashay ila maanta ana su'aal weydiinaysay goorma qaadatay ku dhashay si ugu dhalatay إنه بني آدمكو إلهي وحكورها هذا
إن المسلم تهين ونوشقنا إلهي وجه وحاس قرآن قرآن تهاي المسلم بهانينا مسلم كنا أنا عدنا كمسلم هنا الحمد لله أنا وإذا أبوي مسلم أبا عبد مسلم إلهي ما مسيت إنه حقي هاي of course 100 أوكي هذيك مركو سومالي أنتو كوجود اللي قيس إسلام كوجوس اللي وأد مركو اللي ويدي الحمد لله أنا معربي وإلهي هاي كان شاينا كودا شيء ما يري عن دورانين إنه كودا شهويسو الواحد شنك عمل له عبودة يا أما دوك عنيسا يعني إلهي محو هذيك كاغا دورتو صوبا ما يعني محو هذيك قوني وكوجو دورتي إن إسلام كوجود اللي ومدها قارنا ونسلام كودا اللي وحكمة إلهي وحبين لكي وض لكي إلهي مركز دتك سووك لا إحدام يا يعني ما هي أوكي وسمي سماها إلى هذاك وسمي الصقر فردا ها هذيك مركز سومالي وكوجود اللي دينا عرفتها هاتو إسلام بيهات إسلام كوجوس اللي كان تشاينا يا بودي تشوغا أما هندي تشوغا وكوجوس اللي قومي داس كلا إلهي مركز حق وي أوكي سماها وعساك ودي اوكي انا قفت مع اوصل نقطه بالطبيق انت سالني سؤال شيء دي بيهاي وافهم انت وسميه مركا انا قفت مرة انا اسلام كمركان فيريي او برتي حديث سو برت قران كبرتي waxa ii soo baxday yani ilaaha islaamku ka sheekeynay ilaaha qoomka abuurtay mise ilaaha islaamku ka sheekeeyo ilaaha islaamku ka sheekeeyo in wax maaragtay aniga aan aqiba ah ama jaceylkaad maanta ka sheekeynaysa midna aan u haynin kow ka dhigay naag buu ga dhigay yes waan ku qanacsanahay naag ahay wuxuu ugu sheegay diintu waxay ugu sheegtay naaqusatu aqli wa diin ay tiri ma fahamtay aqli iyo diinta naaqus ka tahay وحديث وين لكن وضع dhagayso ku dhameystira xabiibti hadaad inaan kaaga baxaado kartid oo kaaga baxaya وحديث ku sheegay on xanaaqan istajiyo ma sheeg ugu maqlaynaa waxaan u sheegayo sababta inay diinta ku dhex jirtaa ma ogtay sababta u sheegayo ma fahamtay okay wad okay dumar hadaan ahay waxaan Allah kula jooga ma yaalan meeshan wuxuu ugu sheegay naaqusatu aqli wa diin wuxuu dhaxalkii aabahay iga qadiyay maxaa la yiraahdaa ninkaygii waa 4 naagood siiyay maxaa la yiraahdaa ii sheeg nabigiiba inta la dheelmiyo 90% wuxuu ugu soo arkay anigu ku jira naarta kabacdi markii la weydiiyay wuxuu yiri ragoodii bay ku caasiyeen yani islaamka Allah waxaan ku soo raaca anigu iyo wax hadda aan dhaho la jecla ama jacayl ama ilaahnimo aan iga muuqata ma ay jirto sida la aligeed ayaa markaa waxyaabo fara badan oo meesha ku soo koobi jiray aan ku arkay ayaan waxaan dareemay ilaah kale inuu jiro oo xaq ah oo daahir ah oo quduus ah ma fahamtay sida ayaan markaas inta uga tagay islaamku markii dumar hadaan ahay waa mara dhaxalka aabahay uga qadiyay waa mara naaqus aqli wadiin buu ugu sheegay waa mara ninkaygii waa adduunka 4 naag siiyay aakhirana muxuu siiyay wama malakad iimaanukum siiyay iyo 4 naagood haydaak ku dhibsanaysa xabiibti waan ka tagay habareen ma waa maqlayaa ha okay fiiri inaad ii tirisid baan rabi lahaa ma ogtahay ما ما كترني والله هدفكيك ما هنا كتريو لكن جوابك قصين كرا اوكي waxyaabaha soo dhibaato dhan buu islaamku ii geystay aniga markuu ii geystay waxa hada dhaxalkii wadiday dhaxalkii waa waxaad ka dareemsan tahay inaan naaqusay dhaxalkii waxa doonaysaa ninka in afar dumar bala siiyay naaqasad aqli wadiin baa tiraahday iyo maxaa kala tiri waxa kugu yiri ilmahayga aniga soo koriyo wiilka ahaa ee 5 jiray ayaa soo 5 jiray waxa lagu leeyahay anigu wuxuu ilaalinayaa candhadayda muxram buu noqonayaa xajku geynaya ama rag kale uga ilaalinaya taasna waa wiilkaaga haduu 5 gaara saa muxram ku noqonaya ama 10 jira okay 10 inuu jiro ka soo qaad 10 baynu jiro soo kaan dheelana ma aha markuu noqdo baalig ama يبلغ الحلم markuu بالغ ana dhashay marka ana dhalay inankaagu markaad weynaatid u baahantahay mise ma baahnid inankaa markuu weynaa markaad weynaatid inankaygu markaan anigu dhalay ana ka soo khtiray xaarka soo koriyo soo abaabiyay muxram buu noqonaya anigu wuxuu iga ilaalinayaa sinada maaha محرم يعني حوين ما قول سنك تدعي وين كاجي محرم يعني هو تيجي تكون معك تدون تكون ضبالك تدون أساس كموضة محرم بكون قنايا ما كان بحيث أساس صفر لا صفر محرم بكون قنايا صح وصح صوابته محرم كيقولوا قنايا حقي إلى عشان كل عضل ما كتبت أفريقيا ما كتبت كان أنا قلت لك وحقي إلى أنا نلا هذا أنا قلت لك ويسمع لا قصت عقل مايا markuu inankaaga kula socdo inankaaga markuu 30 sano jiro adna 50 sano jirtid مثلا ama 60 jirtid ma garatay inankaaga markuu kula socdo dadku qiimo ku siinayaan nin baa kula socda kama habarkaas ma aha kan waxa la leeyahay aniga inaan hadaan koriyo oo anigu aan dalay tafsiirku waa qalad مع الاسف tafsiirku waa qalad xajko kale ma tagi karo inuu muxram inankaygu ii noqdo ama ragayga ilaaliyo banaanka ii kaxeeyo taas ma qalad waayo laana meesha wada niman
aniga ba qaadanay walaalkay yar ma qaadan 20 sano jira ba qaadan walaalkay 20 sano jira oo kornay kaale iraa xajka iraa diinta ku noqdo ina muxram lagu noqdo لانه دينتو it protects me دينتو aniga daafacaysa protect you from who from the animals for the other men the animals and حجكو wax weyn wada ciriid waa wada niman ma garatay okay you say the man is kara wala ku sameynaya okay do you say the man is an animal look kelmadan ilaahu baa ku dhigin hadalka faham sideedaba ma garatay that's the thing walaalna the thing is wax weeyaan diintu dhaxalkana dad doonaysa fahdid waayeen waa dad doonaysa fahdid hal mar baan ku weydiinaya xuquuqda aniga marka islaamku siiyay as dumar ya rasuulkii baa waxaa la yiri ma assalaamu alaykum alayhi salaatu salaam baan ku leeyahay dadka baan u leeyahay because I respect you okay waxaa la yiri saddex mar very nice very kind from you no I respect other people's view alayhi salaam very kind saddex mar baa waxaa la yiri wuxuu yiri ummi waxaa la yiri hay maxaa u tiri jibriil baan maqlay buu yiri oo wuxuu saddex maarta hooyadu wuxuu siiyay saddex mar buu wuxuu siiyay la yiri xuquuqda okay xuquuqda marka qofka muslimka ama dumarka muslimiinta kala dhaxay naga dhig qofka Soomaaliga ah ee muslimka maanta la siiyo oo muslim ahaan lagu siiyo kaliya hal mar baan arkay halka mar waa marka inankeedu uu dhinto ama ceebeynaya oo maxkamad la keenayo uu xaday ayaa waxaa la yiraahdaa ina caashe hebel ayaa maanta la tooganaya ina Faadumo Qadiijo ayaa tuug ah inta inanku sharaf leeyahay dhan aabihi baa loogu abtiriyaa ma fahamtay inanku intuu sharaf leeyahay dhan aabihi ayaa dhaxalkiisa qaata aabihiisa ayaa diyadiisa iskale aabihiisa ayaa magtiisa iskale halka mar ee dumarka qofka islaamku ay naagta ugu abtiriyaan waa markuu ceebaysan yahay oo fadeexaysan yahay ayaad waxaad maqlaysaa ina caasho Faadumo ayaa maanta qof halkaa ku dilayo maxkamaddu waxay ku xukuntay dil haye ina Qadiijana waxaabad kuna beed buu xadayo hadda waa kaas markaas weeye caaw xuquuqdii marka nabiga uu yiri saddex mar ayay hooyadu leedahay xaq halka mar baan ka arkay halka mar waa markuu ceebaysan yahay wisharaxi ka qatas adunku waxaad raahday dhaxalkii bad ka hadashay waxaad ka hadashay aan ka hadalno dhaxalkii xuquuq saddexda mar caaw xuquuqda nabiga xuquuq waxaad ra ummuk shaysa hal mar baan arkay oo marka hooyada loo talagalay taas hooyada loo talagalay hooyada halka xuquuqda la siiyay hodan maya hooyada xuquuqda la siiyay hooyo waxay tahay habar saddexda mar oo la yiri ummi waa markuu wiilku ceebaysan yahay waa markuu buko waa markuu dhimasho loo sii wado tiirka la saarayo waxaan ka aragnaa baraha media okay aw waa ayna xuquuqda aw yar okay ma qalin تا وقت وين واحد اسكو فهمنا عشان نعاويه عشان ان شكل ها هيكتو اوكي نمبر 1 وفي افكار كينا نرتب رؤيا عشان سيف عنه هذا سماها شو ان هدف كنا وحويانا ان الجواب كسيو واحد سؤال هذا نمبر 1 اوكي قاضى اهلا وسهلا ما قاضى ان الله يهدي من يشاء والله يحكم لها الدين توا حربته قاضاه ما قاضى لك وطلع very simple ما قالتي نمبر 1 دحلك ka hadlayna konton dumarka yani maxaa lahaa hablaha waxa weeyaan waxay qaadanayaan in yar nimadu waxay qaadanayaan in badan ayay diwan lagu wallahi subhanallah laakiin waan ku sheegaya laano bi'adan ku soo kornay anaku bi'ad islaamiga maaha carabta iyo Soomaalida confuse waxa keenay aslanba laano xuquuqdii quraan ku qornaa kuma qornaa dhulkeena taas waa number 1 tawana fahantid Soomaalidu iyo carabtu kama shaqadooda ma haba aslanba inay quraanka waxa ku qoran inay ku dhaqmaan laano hadii ku dhaqmi lahaayeen quraanka waxa ku qoran Soomaalidu may ka bixi lahaayeen wadankooda oo anaku gaaloman u tagi lahayn ma garatay gaalada intay wadankeena soo baabisay ayay tiraahday gaalada kaale welcome gacanta inoo banaadisay number 1 Soomaalidii iyo carabtii qof kasta wuxuu qaaday hawadiisu raacaya فإمكا واحد وقت كهل يسد هذا of course كمهل يسد وطن كينا لأنه وطن كينا وضد كباباي وشهوده ذكر شقيسين يسوع number 1 فحقوق ذا الشيء يسد هذا of course إلا هذا قف لهي قلبي يسار رحمة يون فكر يو عقل حكمة سوى هليسا طارت وين تفهمت number 1 number 2 دين توحي ترهضي
diintu waxay tiraahday dumarku marka in yar dhaxal in yar qaataan waayo laano dumarku inta badan walaalkeed baa ka mas'uula abtigeed baa ka mas'uula adeerkeed baa qof kasta waa ka mas'uul yahay laakiin iyadu waa shaqayn kartaa shaqadeeduna waa shaqo aanay nimanka dhex galeen yani wax way bari kartaa way fadhiisan kartaa waxay u samayn kartaa way maxaa la yidhaahaa waa protect diintu waa protect ma garateen wax way qaban kartaana carabta Soomaaliya ma tagto weliga ma arkin اوكي حبرري سوماليا ذكر مثل حضرتين شكرا ما يسبد جواب جواب مثلا فتراتي لبعضنا ما كاغا جوابي هذا في هابر waxaa tiri gabadha marka dhaxalka wax loogu yareeyay waxa mas'uul ka ah maartay ninkii guursanayay ama walaalkeed ama waxeed Soomaaliya anigu ku dhasho ku soo barbaaray Soomaaliya markii la soo qaxay iyo markii la deganaaba islaam waxaan arkaysaa ilmo laga dhalay looga tagay mid kale la guursaday jiho ayadoo yani hatta islaamku markuu leeyahay mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida xitaa wax ku dhaqma ma laha ma fahamtay waxa dhacaysa sasa ku sheegay anigu suge wax ku dhaqma ma laha aniga waxa hadda qolka waxa ku jira dad badan haday runta ka hadlayaan hal shakhsi oo inta aabihiis iyo hooyadiis ay isla joogaan aabuhu soo shaqaynayay oo biilayay uu ku yaraanaya hadii maanta ay runta ka hadlayaan islaam walba ayada ayaa inta ilmaha lagu furo yaanyaba la fariisato suuqa ma fahamtay mid kale ayadoo tii kale guntiina loo gadinin ku kor cadaato lagu kor guursado ay dhaqan ku saas waa Soomaaliya ma fahamtay anigu waxaan ka dareemayaa adiga dood laakiin aan hadaf lahayn waxa weeyaan brain jogging falsafad waayeen brain jogging tas waa number 1 talabaadan ka dareemaya waxa weeyaan in dadka akhlaaqdooda iyo khata'ooda iyo wixii ku xun iyo firsatid aad raadid diintu waa tan kuma dhaqmayaan waka diintu way xun tahay adiga shaqadooda maaha no diinta laftigeeda xun diinta fartay waxa maaha qalad adiga dadka kala saar no dadka xagay naga dhig dadka xagay naga dhig kala saar adiga ka hadlaya diinta laftigeeda ma aragtay diinta laftigeeda ayaa fartay waxaas يعني وان كوريريه هذي فرتي حكمت بي وفرتي مشكلة حكمت لكن هذا حكمت ما قرانيسد لأن دقاها جاي وعندها جاي وقلبها جا جنبه يعني ما يعذق وطمس على قلوبكم ما يعذق دقن عندها جا يدقاها جا وجنبيهن مسكحنا ظنوح الدنيا هدف كليا وحكي بدونيا أنا ماكو عاون كرو قفنا ماكو عاون كرو إله كنا عاون هو نمبر 1 sababta aflagaadada ugu soo qortay meesha oo leedahay gaalada waa aflagaada kabood ayna adiga mawduuca wad ku dhex wareegaysa isdareemsa dadka horta isdareemaysa inaad wareegaysid ma todan adiga wareega ma isdareemaysa la jawaabad maqlaysa wala waxa halka jiraan ku soo galay fiiri inta aflagaada afka ka soo baxday iska ma warqabtid gadaal isu dhageyso anigu adiga ma ku caayin adiga magacaaga ma sheegay ma oran sahar waa saas ma oran كمبيوتر كاغا هادليسا انا waxaan ka hadlay bishakil caam dadkii daawanay la hadlay in general why you take it personally انا لا هادليسا did I mention your name ما دفاعك دين الاسلام كحبيبتي دين الاسلام مشكلته waxa weeyaan qofna ku caawin karo ilaahay kaliya aan hadalku ma maqlasidna aniga hadafkaygu ma ahan adiga ku wax ka aqnaciyo absolutely ma hadafkayga ku aqnaciyo dadka marka aqoontu ku yar tahay marka dadku aqoonta iyo cilmiga iyo xikmadda ku yar yahay ma la hadli kartid aqoonta waa jaahil of course waxay jaahil laana ma ku hadli karo xiwaar communication ma jiro wad goynaysa hadalka sad doonis buu maqlaysa qofna ma ku caawin karo ma garatay aan waxaad ka fikirsidna oo diintu waa saas by the way adigu حتى مسكينة باتهاي والله نشفق عليكي أشفق عليكي والله يهديك الصواب والله أشفق عليكي والله أشفق عليكي والله أشفق عليكي شفقة والله أشفق شفقة والله وكحوم هاي لأنه لا أقون ولا فهم ما هي والله لو أحم شفقة مسكين باتهاي لأنه مسكين لأنك مسكين لأنه عندها قلبي قاعد وجنب حق قصصه هيستيري because هيستيري بنقص لأنه درين كذا مرة تبي كرتون درين كاغ مرة تبي كرتون بقعد قصصه هيستيري عايتمد ما هيستيري هيستيري ما عاي هيستيري لأنه درين كاغ جاهل ما عاي جاهل ما عاي دفاع ما هذا أنا هذا حال وحنا كوسو جبينيا ودada kaliya ilaahay loogu tago waa Jesus say I am the way
and I am the true and I am the light. No man come to the Father except through me. Come to Jesus. أنا كوبي. والله أنا إسلام بتهاي إسكا تكو ما قرأتي إسكا ما يا أنا Jesus أنا كوبي يا مامتي. It's good. It's good. Okay, it's good. Okay. ما حد يقولها؟ خير بكرتيني. الله يهديك. الله يهديك. الله يهديك. Come to Jesus. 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 ما ركتان سومالي ما لها ذكرتها. ما قرأتان سومالي ما لها ذكرتت لأنه هو confused. لأنه هو جاهل. لأنه عقل ما هستان أو حكمة ما هستان أو هذا صار الله هذا ما قرنيان هذا له قدي ويكون دحور وريقي سوح مالي يعني إلا فهم سنين فمركن ليه سومالي ذو ونا حريستا لأنه واسكا ما قرأت دقه ذي عنده ذو ضبال باصارا وحمد فهميان فسبحان الله الله يقدر إمك وياد ننقالة أو شرملة أما سويرش وياد أما وياد إنجليزي أما فرنسي وياد وكوش يجي وحدونه يو نمبر 1 نمبر 2 وكل جسنية وحدوني إنه أقنعه لكن أيقول لا ويقنع يعني لأن الصومالي ده هذا يعربت وحصار صار كبر يو ما قرأتي دقدمة يو وحال الجرنين بفهمسني ما قرأت صار